munaasabada ayaan bilaabaneynaa. Aad iyo aad u mahadsantahay ka soo qaybgalkiina mar kale. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم صدق الله العظيم آيادها سقران كريم كاين كفرنا نبرامش كاين عاوان هل كان يسوق النمد وأحمنا سبدك ودواقستا إن musharaxa madaxweynaha xilka Soomaaliya Dr. Professor Cabdinuur Maxamed in ka soo qaybgalkiina aad iyo aad ayaa u mahadsantiin waad idin ka mahadcelinaynaa dhamaantiin sidaad uga soo qayb gasheen munaasabada hadda ay noo bilaaban doonta qodobada kala gidisan hadii aad leedmo markana waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdishakuur Maxamed oo kalmado soo dhaweynaya halkan ka soo jeedin doona Cabdishakuur soo dhaw bismillaah assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dhamaan ka soo qaybgalayaasha caawa xafladan waxaan u istaagnay kaliya waa mahadcelin aan kaga mahadcelinayno ka soo qaybgalka aan naga soo qayb gasheen soo dhaweynta musharax madaxweyne Cabdinuur Sheekh Maxamed Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ma aragtay marti noogu ah caawa halkan waxaan ka codsanaynaa qof walba inuu ma aragtay taageeradiisi oo muujiyo Dr. Cabdinuur waa aqoonyahan Soomaaliyeed oo aad wax ugu soo shaqeeyay gobolkan Ohio iyo Soomaaliya aqoontiisina aad u sarreyso dadka looga baahan yahay waa Soomaaliya waqtigan hadda haaliyan la joogo waxaan rajaynaynaa in uu noqon doono dibka ee Soomaaliya ka jira maanta mid xal u noqon doono insha Allah waa mahadsantihiin waxaan u istaagay aniga ku hadlay gudiga qaban qaabada maart xafladan qiimaha leh ee caawa Columbus Ohio bulshooyinka ka soo qayb galeen in aan ku soo dhaweyno musharax madaxweyne Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamed nala soo wada dhaweysaan aad ayuu mahadsan yihiin gudigii qabanqaabada dhammaan soo qabanqaabiyay maaragtay xafladan halkaas ayaa maaragtay aan ku soo gabgabeynaa waxaan ku wareejinayaa shukr aad iyo aad ayuu mahadsan yahay qodobadeena ayaan bilaabaneynaa marka aad yaaleedmo munaasabada loogu talagalay marka waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Muqtar oo isaguna culimaadiinka naga la jooga Sheekh Muqtar soo dhawo alxamdulillaahi wa kafaa salaatan wa salaaman ala ibaadihi alladheena istafa thumma ma ba'd ayyuha al-ikhwa wal akhawat dibtum wadaba mamshaakum wa tabawwa'tum min al-jannati manzila ilaahi subhaanahu wa ta'aala waxaan ka baryaynaa jamaa'ina inuu ka dhigo caawa jamaac barakeysan dadka muslimiinta meesha soo yimidna rabbi subhanahu wa ta'ala dambigooda u dhaafo qasadka caawaan isugu nimid waxaan u maleynayaa ruux kasta uu og yahay waa Dr. Cabdinuur oo musharax u ah
Soomaaliya ama waxa weeye jamhuuriyadda Soomaaliya ee anigu marka arrimaha siyaasadda iyo howlahaas ka dhimaayo ragii waa joogaan wax yar waxaan ka oranayaa sideedaba ummad waxay ummadii ku tahay oo magaca ummad la yiraahdo ama dawlad waxa la yiraahdo waxay dawladdu ku tahay waxa weeye waa midnimo waana aayadkii aad arkayseen oo imaamkeenna qaarigeenna ustaad maxamed inuu akhriyey واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا ومدنا لن نقول هي عدا ودكتين دورشين كسعتي ويغان وحاي هرمركا كسميين اما ايو مدها اوغا هرمرين ادون كعالم كدكتين دولدنا هي تاي دولد كوبات ومن نموي لحدا اي وحاوي كونتن استيد ومد ولي بمركا كلي كو استاغو افريكا ودن او كاود بدن يهي كندا خالة بدن يهي كندا خالة بدن يهي ايام دوبي عالم كنتي سكرنا وحي ربان رأي وادن سعلان waana ku socdaan dabcan waxa keenay arintaas waa midnimo weey waana lambarka kaliya umadeena ay weeyday umadeena quality kala mayna weeyin mayna waayin dadnimo marka dadka Soomaalida la fiiriyo individual ruux walba kaasa marka loo fiiriyo loo qiimeeyo dadka qiimo badan ma jiraan laakiin waxaan weynay oo kaliya waxa weey umadeena ay isgareysay muddo dheer waa midnimo weey taasina waa umadda Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu amraayo wa'tasimu bihablillahi jami'an war hadalkii Ilaahay wada qabsada idinkoo kulligiina meel uga soo wada jeedsada waxa weeye aad rabtaan inaad gaadhaan guul waxa lagu gaari karaa oo kaliya ta midnimo wax kale lagu gaari karo ma jiro waxay ummaduhu yiraahdaan marka ay taariikhda wax ka qorayaan afar masalo oo ummadu midayaa jira afarta masalo waxa ka mid ah diinta ka mid ah diinteena waa mid waxa ka mid ah luqada ka mid ah ummadu waxyaabaha midaya luq inay isku luqan yihiin ba ka mid ah waa isku luqaynu nahay waxa ummad ka mid ah waxyaabaha midaya jinsiyad iyo asal inay ka soo wada jeedaan isku meel ka soo wada jeedna ummad waxa midaya wadan isku wadan baynu nahay wax alla waxa ibni aadam ku midowo dhan rabbi subxaanahu wa ta'ala wuu nasiiyay inta waxa ino dheer ilaahi subxaanahu wa ta'ala islaamkiisi iyo tawxiidkii oo inagu manaystay oo dad muslimiina boqolkiiba boqol aan nahay wa inna hadhihi ummatukum ummatan waahida wa ana rabbukum fa'budun kitaab waahida ilaahi nasiiyay rasuul waahida ilaahi noo soo diray keliya waxa inaga dhiman raayigeena inaan midayno oo ruuxii ummadda wax u qabanaya aynu waxa weeye garab siino waxaan hubaa Dr. Cabdinuur iyo ragga la midka maanta haday u istaagaan ummadda Soomaaliyeed inay meel saari karaan kuma naqaana qabyaalad kuma naqaana waxa weeye musuqmaasuq kuma naqaana waxa weeye go'aan xumi iyo waxa weeye karti xumo waxyaabaha ruuxa qaaidka ama wasafaadka looga baahan yahay oo dhan buu haystaa dhowr qodobba ugu muhiimsan ruuxa qaaid markuu noqonayo ummad uu hoggaaminayo in laga helo kow waxaa ka inuu yahay ruux qawi ah oo go'aankiisa qaadan kara ummaddiisana go'aan wanaagsan u qaadan kara taa waa ku naqaanaa maxaa yeelay in badan baanu wada joognay oon la shaqaynaynay oo aan ku aragnay waxa weeye in ummaddiisa waxa weeye u halgamo dantoodana uu ka shaqeeyo laba waxa ah inuu ruuxu yahay ruux ammaano leh oo waxa ummaddu ay leedahay ama hantida ummadda waxa weeye ilaalin karo xafidi karo nabi yuusuf calayhi wacala nabiyina asalaatu wasalaam markii ninkii boqorkaa waxa weeye xabsigii laga soo daayey laba qodob ayuu sheegtay in loogu dhiibo masaladii markii uu codsaday wuxuu yihi waxaad ii dhiibtaa baytumaalka iyo xoolaha iyo hantida ummadda maxaa yeelay innii xafiidun caliim baan ahay nin cilmigeedana leh xafidi karo oo ammaanadeedana leh gabadhii waxa weeye nabi muuse markuu adhiga labadii gabadhood adhiga uu waraabiyeyna sidoo kale iyagana waxay ku tilmaameen ama muwaasafaadkay siiyeen waxay ahayd inna khayra man istaajarta alqawiyu alamin nin qawi ah oo aamin ah muwaasafaadkaasoo dhan waxa weeye wuu kulansaday waana nin mudan in booskaas waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed uu u mathalo una mathali kara intii uu xukuumadihii waxa weeyaan hore oo aadayna soo maray uu ka shaqeeyeyna iyagana waxa weeye goobjoog ayaanu ahay barakaatu aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheikh Mukhtar kelmadahaasi muhiimka oo inoo soo jeediyay qodobaduhu way banaan doonaan hadii aad leedmo waxa inoo soo socdo dhinacyada kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabada markan dhanka nabadoonada ayaanu weecanaya waxaanu yeerayaa nabadoon Ibrahim Sheekay soo dhow Allahumma salli ala rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam walaalayaal waad arkaysiin xafladaha quruxda badan aad iyo aad dad runtii waqtigoodii u horeeyay ayna soo qaqaabiyeen dadka ka soo qayb galay iyo intii mataqaanaa gacanka geysato dhanba waa mahadsantihiin anuu ku hadliyo afka Dr. Professor Cabdinuur
aad baad u mahadsantiin intay ka soo qayb gashay mudan iyo marwooyinba dadka ixtiraamka mudan hooyooyinka iyo adeerada iyo abtiyaasha iyo intoo dhan qaraabada oo dhan kulli iyo soomaaliya oo dhan inta ka soo caawa halkan u timid saamankooda soo qaaday inay ka soo qayb galaan. Aad baad u mahadsantiin intaas markaan dhaafo. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa laba kalmadood aan ka sheego meesha, waayo rag badan oo hadalyaqaana ayaa iga dambeeyo imaa doono. Nin walbana meel unba uu ku toosiyaa. Aniga waxaan caawa halkan uga soo qayb galay runtii aad iyo aad inaan garab istaago Professor Cabdinuur. Annagu waxba dooran mayno oo codma bixinayno, laakiin waxaanuun taageerid iyo war garabkaada Allaha galo ayaan mataqaanaa ku aadannahay. Laakiin dadka codka laga filiyo waa dadka xagga joogo, waa nimanka la dooran doono xildhibaanada ah. Marka xildhibaanadaasna waxaan ugu baaqayaa dhammaantoodba, inkastoo murashaxiin badan ay jiraan oo demokarasiya meesha ay toolo tartamayo, nin walbana nasiibkiisa uu ka qaadiyaa. Marka waxaan leeyahay kulnaba oon shuruud baa jirta qofka uu buuxi karo. Waxaan u malaynayaa Cabdinuur inuu buuxi karo. Xagga aqoonyahan waa buuxi karaa. Xagga mataqaana macalinimada macalin buu soo ahay. Xagga maamulka haddee Ohio State ayuu 20 sano wuxuu ka ahay mataqaana xafiiska maamulo ka ahay. Marka intaasoo dhanba waa khibrad socoto, waa wax u baagaroona uu sheega karo. Marka anigana waxaan leeyahay waxaan ku sii darayaa Cabdinuur hor u soco, nasiibkaadaad qabtaa, walaalaha Soomaaliyeed u tagaysaa, walaalahada tartama aad ka qayb galaysaa, nin walba iyo nasiibkii, nin la dhihi karaa ma jiro, hebel baa helaa oo Ilaahay baa taas ku shaqale. Annaga waxaan rabnaa oon bison inaan garab istaagid iyo mataqaanaa dhiirigelin. Nabadoon Ibrahim Sheekh aad iyo aad ayuu mahadsan yahay hadalladiisa quruxda badan oo halkan ka soo jeediyey. Dadkaan u yeeri doono waxaan ka codsanayaa inay soo gaabiyaan hadalladooda ugu badnaan 5 daqiiqo. Markan waxaan ku soo dhaweynayaa fanaanadeena Safiya Tusmo. Soo dhow halkan kelmadaheeda iyo gabay nooga soo jeedin doonta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan kasoo qayb gashay caawa. Mar labaad waxaan salaamayaa musharaxa madaxweyne iyo asxaabtiisa, culimada, haweenka, caruurta, reer hay'adii haddii caawa looma kala hadhin. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle caawa Donald Trump inaga kaxeeyey. Aad baan u necbaa odaygaas, waan qarsinaya, waxaan isla haddaad kor u hadasho arma waraaqaha kaala noqda. Alxamdulillaah, Ilaahayna dhaafiyo. Kan hadda qabsadayna mid khayr qaba Allahay nooga dhigo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninkii hooyadaa guursadaaba waa adeerka, waa hawska ninkii tagaaba, waa madaxweyne Maraykan, laakiin way kala khayr badan yihiin. Ilaahay midan khayr lahayn haynoogama dhigo, mid awlaadeenna iyo inagaba inoo fiican Allahay nooga dhigo. Marka xigta, khayr ayaan u rajaynayaa musharaxa madaxweyne. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa inaad ku guuleysato insha Allah biidmillaahi kariim. Idinkuna waad salaamantiin. Ummadiyahay qabiilkiyo qabkiyo kibirka qilmooday. Ummadiyahay qabiilkiyo qabkiyo kibirka qilmooday. Ummadiyahay iswada qaybise qaqiska gasisay. Ummadiyahay iswada qaybise qaqiska gasisay. Ummadiyahay qolyihii ugu mudnaa qursate dayacday. Ummadiyahay qumbacate dhammaan qiima dhaca joogta. Ummadiyahay intii qaraxdayo qoriga door mode. Ummadiyahay intii qaraxdayo qoriga door mode. Ummadiyahay qaxiyo hoogayo qaxar ku afeeyey.
أمدي هاي دلكودي قريبي قستويه المودي غرف كيو كبريت كيو دديو قاسيس قباتسي قرف كيو كبريت كيو دديو قاسيس قباتسي أمدي هاي قصارتي دمان قيمة دا عجوبتا أمدي هاي شنتي قاردود خاتي لاغا جوغو أمدي هاي شنتي قاردود خاتي لاغا جوغو أمدي هاي يدو قنيه قيب كستا ببوحا أمدي هاي قدالكيو بديو حولك قاشفتي أمدي هاي قدالكي وبدي حولك قشفتي أمدي هاي بريد قايبتي قالتي ريقودي قوة دي لحاي انداديوه قريه ياسي قوة دي لحاي انداديوه قريه ياسي قفر با مالي عدو قري رحمن كاقا قد ودي رسولك يوحقنا قدركو هالشي قيم كائنات حور تود قلت دابا قادو ووحا قسرها كبادي يقوم تنكو تالي عب تنكيو لولان كان رقس عيدير يأيو عب تنكيو لولان كان رقس عيدير يأيو عبديو وذوم باكهاري عمويو الشيخي عبديو وذوم باكهاري عمويو الشيخي إركا سري وحي سرمبان عيدنا سوريني عسيس كيو إله بامبر يدان على انكاكو ديبني عسيس كيو إله بامبر يدان على انكاكو ديبني عذو كيو ويانكاد كقبن عني الرائي عذوقيو ويان كادك قبان عنا يا ريراي عذا مذاشي شياد كرري عريقا سومالي عذا مذاشي شياد كرري عريقا سومالي عقد الديو قبيل كاد سفين عمل جيم وياني عقد الديو قبيل كاد سفين عمل جيم وياني عسيس كيو إله بامبري أذان على انكاكو ديبني أدبادم هاد سنتين فاتحوين بضان اسكو درين الايتوبيا ينقو صوتشابين ويس هايستان نفسي نباك صحب حي بردو سيدي اللي بيز دبي تشوف سندونا الميل حق أركض ما فهمتي مركبة مروذي هدي له دلوك وكل شيء بصدق عدينا كارو جميس ومليان ذا الأشياء جيو إلى هاي أمبرينو إنه يجي أنا ودرس كنا إلى هاي دشيو ضد بدن وان كلنا هاي الصومالية ضد البان كلنا هاي نبت بنور الشيء هنا مشرح مدح وين أقول بان مركان وحن كسر دوين يا عبد الله السلاط عبد الله السلاط سودو بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رجي وري بواح والباب يجري هدي ولادة هاي يا هدي يا هاي ورن لبا ونيا مر كاتا يكلا دي لقارو دعاء يو هو قاعد دردانا إلا يرى ما هني عبد النور وحي لقى شيء قلها أنا والله قاعد هلا ووليبا شيخ محمد بعاد وبحل لي عبد النور وانا من صاحبنا هاي الى لو تنسى ان كل واد وايس نقال وانا اقوان سر له وانا وذا هذا
waa nin siyaasi ah. Hadda wuxuu taagan yahay inuu u tartamo Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu noqdo. Dowlad markii laga hadlayo, marka la raadinayana waa dhib badan tahay. Marka la raadinayo waa dhib badan tahay. Maaha wax sahlan. Marka la helana waa dhib badan tahay. Labaduba waa dhib. Marka la raadinayo waxay u baahan tahay dad wada jira oo sidan hadda isugu nimid wada ninka noqonaya dowladda madaxa noqonaya. Wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Way u baahan tahay. Markii dowlad la gala oo wax noqdana, hadda mushkiladii oo dhan oo ummaddii oo dhan baad mas-uul ka tahay. Ama tuulo ha joogo, ama miyi ha joogo, ama magaalo ha jooge. Marka labaduba waa laba dhib badan weeye. Marka anigu waa dowlad baan ka soo shaqeeyey, weligay siyaasad ma raadsan qof ahaantayda, laakiin waa in la ii magacaabay oo la ii magacaabay oo la ii magacaabay boos siyaasadeed. 20 sano xildhi baan ahaa dowladdii gacaanka walaal naxariista Maxamed Siyaad madaxda ka ah. Boosas badanna waa ka qabtay wasiir ku-xigeen, duq magaalo. Markii u dambeysa aan ahaa guddoomiyaha Somali Airlines iyo xildhibaan oo dowladdii nagu dhacday. Annagu ismaan aan dooran, nin baan la magacaabayay ama xisbi. Hadda maaha waqtigii, maaha hadda 56 qof oo Soomaaliya u tartamaysa inay madaxweyne noqoto. Madaxweyne inay noqoto u tartamaysa Cabdinuur raggaas ka mid yah, aqoonahan si u badan yahay waa ka sarreeya, waayo arag dheer buu leeyahay oo dowladdu u soo shaqeeyey. Macalin buu ahaay oo ummadda Soomaaliyeed buu macalin ka ahaa oo ardaydu wax u dhigi jiray iyo dadkeeda. Banaanka markii la joogayna wuxuu noqday sheikh dhinac oo dadka quraanka u fasira ama khudbooyinka u akhriya jamcaha iyo ciidaha. Waa waxaan la heli karin. Haddana wuxuu goostay inuu siyaasad u tartamo. Waa adag tahay arrintu. Innagu inteenaan oo dhan waa siinaynaa codkeenna, laakiin Soomaaliya ma joogno. Waa u rajaynaynaa inuu ku guuleysto. Waa ugu ducaynaynaa niman dhowr ah oo ilaa 300 xildhibaan ah wax dooranaya. Innagu maanta haddii Soomaaliya one man one vote inteenaan inta tagnaan codka ugu shubi lahayn. Laakiin hadda waxaan la jecelnahay inuu madaxweyne noqdo. Anigu waa aaminsanahay Cabdinuur intaan ka aqaan inuu noqon karo. Ilaahay baa og wuxuu inuu noqdo in kale, laakiin inuu noqon karo nin Soomaaliyana isku hayn kara, cadaaladna ku shaqayn kara. Waxaan leenahay Cabdinuur, Ilaahay ha kugu soo, anigu waa kugu soo dhaweyneynaa, Ilaahayna ha kula garab galo. I'm
وتهي إن سفيو آدي هذا يوم حسن تهي إن قد بدها إن أي نوسي سعندونا إن بنان كيسناكس تيا لقف كي وباهن وسوق بسن كرا ونصول لابن كرا كرسي جيسا إن مركن وهم كسر دوين يا شيخ محمد حسن شيخ محمد حسن سودو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا وبعد السلام عليكم عفلي هذا الكمال ديرا الليري إن مركو هراء وحان أمهد علني الله سبحانه وتعالى اللي هل كان أوكل ميي إلهي وحاوي دسان ونود مدافو وحاكلو أن أمهد علني يا ولالي سواق من قابيي حفلة دان قروح ذا بدن إيوه كسواق بقلياشا وحان جعل هاي مركة إن كلمة دي ركوبا هل كان إن شاء الله إن ليقوع السومي إن كايرا هذا مركة هوري دكتور عبد النور أنت أنا أقلن إندورسمنت تجلس إن شاء الله تعالى وحنجعل هاي ذلك وقص عضه إنن سكبر رجنا وحوية وذلك هني الصوماليات وذل أنك دم قنينه وذل دتك دجن إلا هدا أي تهايمد دنتو أنك شقينه وحنقدرنه أنك دم قنون ذلك الصوماليا أنتي مدة هذا حاسكوب بدلي أي مدحوين يال وحنا مدة نظام كست أم أدمينستريشن كستوي ماذا إنه كده عيو قد كي كهر يي كوي هراء قد كي كده عن إنه كده عيان قد كي أي كده عن كوي كهر يي تامر كان لا يمعن هذا حوية وحنفلا يا هدي أنسيه the benefit of the doubt وحي رهدان هدي أنسيه معناه أعور داره إن أي سي خلط بيبي أفهمين تاغير دا عدي صوت تاغيرتي شعبك صوت تاغير أم عدي صوت دورتي إن بيبي درين كودي يوحي ربين أي خلط أفهمين تانو كل وحو بهانتا هاي قفك فطنك إن أو دريمو إن ماشاء الله جرأ ودرامه تاو حسال ليس إن هدي تاو درامه وحي معارض ومركا كي ماذا وحف ربضان وعقبات أي سنكون نقونين هابو السعود كدولة ديسا سيدا دراد مركا دلكي نمانت نمبر ون وحو باهي هاي وحو يان العدالة عدالة دا صاحبك الشيخ مختار باكه اللي اف صومالي اهان ارغاسي معنيه سوحاوية اسكو ديالي ترنان وحين كبل لابانيسا قفك عدالة داسي فلنية اي كبل لابانيسا اساق اللف تركيس عدالة دو باهن مامل كو صوت دورتي با عدالة دو باهن هابك او دولة دا اوضو اي عدالة دو باهن دادوينها اي شعبك حقوق دو دا اي ان عدالة لغسرين او باهن هذا كل الدول الدولة ده عدالة بأباهين تاه دي له رب سبحانه وتعالى دولة ده سوح كدي جيا إمام الكيدا سكسسفول لكن مالك يا إسر عدالة جرين شركة وان إلى وريجيسو ساس وريجنسا معارضنا وابو مشو كاهل الهاوي ساد رادت دكتور عبد النور وحوه الرئيو أن ولد كل هذا الدار من وحويان عدالة داس إلهي أكتها جي سماوات كي أرلده وحو البناء أكتها جيهين إنه إن شاء الله تعالى حكومة ده هدو إله راده قعنت أكو قبن دونه أكوه قاميه دادك صوت دورانا إياه كل أنك منهن حقيقة دادك صوت دورانا إياه وداد ماشا جوغا سيسلوت إلا تلمامي دادك سينا فرين أنك وردن يعني أن كوة جهينو تاسو أه إنه قدرتان قفك عدالة
cidda aan endorse gareynayna caawa oo halkan aan ka diraynana ay tahay Dr. Cabdinuur. Anigoo og marka aan endorse gareynayno ama aan soo qadimayno xilkanna aan leenahay uu qaban kara bulshadana ugu baaqayno yani quality-giisa qof walba wuxuu wataa substance iyo style buu wataa yani qaabka qofka asaga charismatically ama muuqaal ahaan ummada u qancin karo number 1 iyo aqoonta iyo macnawiyadku wato oo substance-gi ah waxaan aaminsanahay Dr. Cabdinuur labadaba inuu wato style-ki iyo substance-gi labadaba inuu wato insha Allah ta'ala uu ku apply gareentoono insha Allah dalkaas iyo dadkiisa hadii aan history-ga wax yar milicsado tutorka Ilaahay subhanahu wa ta'ala xafido waxa weeye meeshu ka yimid originally marka fiirisid gobolkiisa Soomaaliya waa gobolka Hiiraan la yiraahdo Hiiraan waa independent state waagii hore sidoo ahaa marka aan saal leeyahay hadaa fiirisid dadkii Soomaaliya hoggaankeedii yaani majraha u soo qabtay sanooyin fara badan oo anaga aan dhalanin ka hor sida yaani xisbigii leegado kale sida aan history ku hayo idinkuna aad akhrin kartaan insha Allah ta'ala kana bogan kartaan raggii independent state ka ee Hiiraan ka soo jeeday waxa kamid aha sida Cabdullaahi Ciise Aadan Cabdulla Cusmaan oo garanaysan inuu madaxweynihii u horeeyay Soomaaliya ahaa waxa la tartamay oo tartanka ay wada galeen Sheekh Cali Jimcaale waxa kaloo asayna kamid aha Cabdiraxmaan Haaji Muumin afartaas ama shantaasi waxay ka soo jeedeen kulligood Hiiraan state wajmiyeenis hoggaanka waxaad moodaa ay ummadda u keeneen wixii intaa ka dambeeyay in uu maaratay muxuu ahaa oo ahaa mid yaani raadkii hore mar walba ku socday markaan saal leeyahay in Dr. Cabdinuur background ahaan state ki uu ka yimid number 1 halkan uu nala joogo maanta iyo aqoontan uu leenahay number 2 diiniyan yaani rajul diini inuu yahay qofka waxyaabaha inta badan anaga aan yaani maaranta ku doorano in aysan noqonin number 1 qabiil iyo waxyaabo la mid ah ay noqoto qofka asaga ah quality-giisa iyo diintiisa doktorka waxaan filayaa in badan meeshan fadhida khutbooyinkiisa jumcaha toojihintiisa bulshada qaybaha kala duwan sidoo uu adeegay ardayda iyo maaranta muxuu ahaa guwaabintoodii heer jaamacadeed heer dugsi sare ee maaranta muxuu ahaa community qaybiisa kala duwan yaani kaalin kasta wuxuu ka soo qaatay waa mid aan garanayno oo maanta aan filayo inay maragba doonta tahay sida daraadeed marka Dr. Cabdinuur Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ugu baryeynaa inuu tawfiiqda waafajiyo muhiimadda taas weyn tawfiiqda Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu waafajiyo heestii hadda gabadha ay heesis anaga heesaha ma abruuf gareyn hadda culumanahay ha moodin ana meesha ka fadhinay oo aan dhageysanayna ku raaxaysanaynaa no heest especially marka ay muusig wadato shaqo kuma lihin laakiin markii ay yaani oraahda kaliya tahay macnaha muxuu ahaa miraha miyahay ama laxniga maxuu lahay ya miraha lagu luuqeynay markay tahay hadday xikmad wadato waxaan ku diidana ma leh gabadha marka heesteedii haddaan ka soo qaado macnaha qaabkay ugu luuqeynaysay muxuu ahaa ay raahdo mirihii ay maaratay muxuu soo gudbinaysay xikmado fara badan baa ka buuxay laakiin anaga saan sheegay anaga muusig ma approve gareynayno hana u maleeynina shaqiyaashi maanta muusiga dhageysanayeen idinkuna iska dhageysta ina leedi no ma garatay marka waan fadhinay heestana waxa weeye dhinac baan ka fiirinaynay dhinacna waan ka dhis approve gareynaynay sida daraadeed Dr. Cabdinuur xafidahullah rajul zini weeye ina aad u jecelnahay qiimo leh aqoontii maanta halkan aan isugu nimid oo aan ku dooran lahayn leh maaragtay muxuu ahaa halyeyna hoos soo dagaalamay
waxaan ka wadaa dagaalkaasi dagaal yaani dadka inuu wax ka bedelo fikirkooda maanta wadciga Soomaaliya yaala wuxuu u baahan yahay tadxiya wuxuu u baahan yahay nafti hore in meesha intuu galo wax ka bedelo nidaamka iyo waxa meesha ka jira waxaan aaminsanahay inuu wax badan ka bedeli doono wasiirka arrimaha dibadda wasiirka arrimaha muxuu ahaa wasiirka waxbarashada markuu ahaa baan aad ula socday xaqiiqatan waxyaabi wax ka bedelay iyo maaratay qaabkii uu cadaaladda ahayd oo maaratay isnaanta ahayd wax u sameeyay runtii mid aan aad ula nacdeeyo waha xaqiiqatan waxaan rajaynaya insha Allah ta'ala madaxweynnimada oo xogaa wax u baahan tahay aggressiveness in maaratay insha Allah ta'ala rabbi uu ku guuleynayo xogaana maaratay sheekh Dr. Abdunnur aan rajaynayo insha Allah ta'ala in uu ka maaratay muxuu ahaa awood badan doono abkay bixin doonaan madaxweynnimada insha Allah ta'ala ku guuleysan doono guul baan u rajaynayna insha Allah ta'ala waan ku taageereynaa subhanahu wa ta'ala ku guuleysiyo hadii aad leedmo dadkan u yareeyeen waxaan ka codsanayaa inay soo kaabin inay soo gaabiyaan kelmadahooda markan dhanka dumarka ayaan eegaya waxaan soo dhaweynayaa Saadiye Sheekh Mo Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وحان هل كان كسلامة يا وغرين مشرح مدحوين وحان هل كان كسلامة يا وغرين مشرح مدحوين هجمهورية الديمقراطية الصومالية دكتور عبد النور شيخ محمد يا مروذيسة waxaa kale oo aan salaamayaa martida sharafta leh oo halkan caawa isugu timid inay soo dhaweeyaan musharraxa madaxweynaha iyo in ay supportigooda u muujiyaan ayagana waan salaamayaa waana u mahadcelinayaa waxaa kale oo aan salaamayaa guddiga soo qaban qaabiyay xaflada iyo wanaagga ii muuqda ee halkan ka sameeyeen ayagana waan salaamayaa waana u mahadcelinayaa tan labaad waxaan rabaa in aan ka hadlo musharraxa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Dr. Abdunnur Sheikh Mohamed who is he yuu yahay qabiil ma ka hadlay markaan leeyahay yuu yahay laakiin waa kuma waa ninke Abdunnur waa nin ku noola muddo dheer magaaladan aan deganahay ee Columbus Ohio deganaasho iyo noolaasho kaliya ma aha wuxuu qayb libaax leh iyo wax qabad wanaagsan u sameeyay community-ga Soomaalida kaliya ma aha Islaamka oo dhan Abdunnur waxaan ognahay culimadii iga horeysay iyo dadkii oo dhan ay sheegeen in uu ahaa nin community leader ahaa waqti badanna waqtigiisa cimrigiisa inta uu ku noolaa dhulkan galiyay community-giisa sidoo u soo dhisi lahaa haday tahay Soomaali haday tahay Islaamba waxaan la soconaa in ta mashaariic aan ku leenahay magaaladan iyo erida aan ku noolnahay sida masaajid oo kale sida iskuulado kale inuu asaga qayb weyn uu ka qaatay oo dadkii noo ansixiyay inaan masaajid lahaano waa weyn oo aan ku tukano noo ansixiyay ugu horeeyay Dr. Abdunnur marka waa ugu mahadcelinaynaa sida uu community-giisa u garab istaagay markii aan qurbaha joognay haddana waxaan rajaynaynaa in markuu wadankiisa u laabto ilaahay uu makaniyo in uu noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya inuu wax weyn ka qaban doono wadanka isbeddel weyn aan heli doono taas ayaan rajaynaynaa iskuulada ilmaheena ay aadaan oo ay caruurteena nooga wada bixeen sida international school Columbus Academy sida Islamic school Sunrise in uu
asaasigeedii uu ahaa waxaan ka warqabnaa waxyaabo badan oo communityga u baahnaa aysan noo suurageli lahayn inaan ilmaheenna akhlaaqdooda iyo wanaagooda aan kiib garayno waddankan aan ku noolnahay aan ku kiib garayno inuu wax badan uu door libaax leh ka qaatay isaga iyo dad kale oo mithaalkiisa ah waa ugu mahadcelinaynaa dhaktarka waxaana ku rajaweynahay inuu waddankeennina uu wax ka qaban doono sida uu communityga Columbus uu u dhisay reer Columbus markaatima doonta waaye waxa uu ka qabtay Cabdinuur inuu waddankeennina saa u dhisi doono waan rajaynayaa waxa uu ku takhasusay Cabdinuur education sida hore loo sheegay inuu macallin ahaa inuu u soo shaqeeyay wasaaradda waxbarashada State of Ohio in uu lahaa programyo uu ku caawinayo ardadeena uu ku dhiirigelinayo Cabdinuur we will miss you hadii aad Columbus ka tagtid bad wax nooga fiican ayaad nooga sameyn doontaa waddankeenni iyo meesha aan u soo hiran doono waa ku rajaweynahay haddaanahay hooyooyinka Soomaaliyeed haddaanahay hooyooyinka qurbaha ilmaha ku haysta hooyooyinka la walwalaya ilmahooda iyo mustaqbalka waa ku rajaweynahay in aan kugu soo hiran doono aad noo sameyn doonta meeshii aan kula soo laaban lahayn ilmaheena markan waxaan u yeerayaa Shiiqorseed soo dhawo بسم الله والحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله تعالى أولا نحن كعذر دارنا يا الله بذي الشيخ وفدي الشيخ فطار يا الشيخ محمد حسن مركر أنت مجال إيقام برنانا ميشن لابا إيريبان إن شاء الله تعالى ربعينا إلا وبرنانا سدح إلا أفر دقيقة قادم دونا بإذن الله قضب كواد وقضب أن كدر يو قضب كو شيخ مختار كهدلي أو أها أهمية دمدني ماذا qodobka ahmiyadda midnimada aan ku kabilaha waxa weeye ahmiyadda ay leedahay bulshadu quluubtooda inay ka nadiifiso cudurrada bulshada burburiya cudurradaasuna waa miday safiye tusma ka hadlayse walaashin ay aha qabta qabyaalada isku dirka qoysaysiga iyo waxyaabaha la midka in marka hore cudurrada caynkaas aan bulsho ahaan qalbigeena ka nadiifino qalbiga oo la nadiifiyo rasuulku sallallahu alayhi wasallam wuxuu noo sheegay إن أحواشين أي ونكسنانيس إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب أو كما قال صلى الله عليه وسلم مركة أهمية أي لذا هي to purify our soul from the diseases of the heart إن قلبك أن كان نذيفنا عذر ذا بلشة ذا بربورية مدى مركة أن سمينا وبلشة أهان قلبك أن نذيفنا وحن كبد بادينا بلشوين كوحة بربورية خاصة بلشة ذينا الصومالية وحة بربورية ايد ود اوغتيين سيدا درتيت برسولك صلى الله عليه وسلم و خوينو شيغي عذردي بربوريه بلشوينكي انغه هوريهي things that have destroyed nations before us روايه ابن ابي دنيا رسولك صلى الله عليه وسلم خليهي دب اليكم داء الامم قبلكم البغضاء والحسد او كما قال صلى الله عليه وسلم عذردي بربوريه بلشوينكي انغه هوريهي او اها حسدكا اسكو هيناسا اي وخا لميدكا قودبكاس اهميت بوليهي bulshadu markay qalbigeeda nadiifiso way isu timaadaa wayna isjeclaataa midnimana timaada qodobka igu xiga waxa weeyaan Dr. Cabdinuur waxaan rabaa inaan ilaa qofka bini aadamka waxa lagu qiimeeyaa saddex shay shayga koowaad waxa weeye shakhsiyadiisa shayga labaadna waxa weeye qofku baraaruga uu leeyahay waqtiga lagu jiro iyo duruufaha la wajahayo shayga saddexaadna waxa weeye aqoonta uu leeyahay doorka kaga aadan shakhsiyad ahaan Dr. Cabdinuur oo anigu waliba qaraabo iyo eel hoose la ahay qof macallinkayga ahna uu yahay walaa nusaki ala allah ahad waxa weeyaan qof wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddankan intuu yimid iyadoo inaan bulsho uga soo horeyn masaajido fara badan aanay uga soo horeyn jaaliyad Soomaaliyeed iyo horjoogayaal aanay uga soo horeyn in uu isdhiso isagu shakhsiyan oo shahaadada midda u sareysa uu qaato waliba xilli xanuunkeeda lahaa oo waddankeenu uu burburayay middaasa waxay nooga filan tahay marxaati Cabdinuur shakhsiyadiisa inuu maanta yahay qof shahaado mid ugu sareysa alxamdulillah meesha ka qaaday qodobka labaad oo ah waqtiga lagu jiro wuxuu doktorku aqoon u yeeshay ahamiyadda ka saaran jiilka Soomaaliyeed ee ku soo koraya qurba sida darteed buu wuxuu isagu iska lahaa sahankii iyo juhdigii u badnaa barnaamijka jaaliyad ahaan ku faano
ee ah barnaamijkan baraarujinta ardayda iyo waxbarashadooda ee ma aragtay iyo deeqaha waxbarashada ee 8 sano toos u socday aniguna ma aragtay aan qayb ka ahaan jiray barnaamijkaasna qofkii noo aasaasay weey taasna waxay markhaati ka tahay u damqashada iyo lehjacalada ka haysa jiilka Soomaaliyeed ee qurbaha ku koray qodobka saddexaad ee insha Allah ta'ala rabayna ku dara waxa weeyaan inta kumuran kan Cabdinuur diktorku ee waxa fuulay hammi iyo hansare oo wadankii hooyo uu ka yimid iyo dadkii ku xudun xirnaa hadda diktor maxamed xasan uu ka hadlayay gobolka quruxda badan ee taariikhda ogtihiin laha ee uu ka soo jeedo in raadka iyo visionka iyo legacyga uu horay u wado isagoo awoodi karay runtii inuu maanta meesha si qurux badan ugu noolaado waayo weyn ognahay wadankeena duruufaha uu wajihi doono taana inuu ku dhirado waxaan ku soo gabagabeynayaa mid aan Cabdinuur u dardaarmayo iyo mid aan bulshada xusuusinayo Dr. Cabdinuur waxaan u dardaarmi anuu waxaaga Dr. Maxamed Xasan iyo Sheikh Muqtar waxaan kaga yara duwanay resume-gaygu fanaanimadana qayb bay ka ahayd laakiin muusiga ma barkeyno waa sax en esti koowaad ee Safiya waxay tiri Cabdinuur waxaan leeyahay haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo waana lama huraan ee hagarri wax uu qabo idinkana waxaan idin leeyahay erayadii Safiya tusma ay ahayd katta shada cadaawuhu isku tiirsada asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh markan waxaan soo dhaweynayaa Cali Jaamac oo ah gudoomiyaha jaaliyada Soomaaliyeed ee North America Cali Jaamac soo dhawo inshaallah yaa habeen wanaagsan maseeragaas waa hor u ahaa ha bismillaah alxamdulillaah rabbil caalamiin wa bihi nasta'iinu ala amri dunyaa wa diin markii hore ilaahay baan mahadcelinayaa markii kale waxaan mahadcelinayaa gudigi noo soo qabanqaabiyay xafladan quruxda badan aan caaway ku soo dhaweeyna walaalkeen Cabdinuur Musharax Madaxweyne aad iyo aad bay u mahadsanihiin waxaan kaloo u mahadcelinayaa bahda saxaafada waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhamaan ka soo qayb galayaasha waqtigooda soo siiyay say walaalkood Cabdinuur uga soo qayb galeen xafladiisa dhamaantii waa mahadsantihiin intaas ka gadaal runtii een wixii hadalahaa oo la dhihi lahaa waa la yiri culimada ama odayaasha ama dadka Cabdinuur yaqiinay waa ka soo sheekeyeen ani laftay waxaan ka marqaati kacay ilaa dhowr iyo toban sano Cabdinuur yaqiinay inuu mar walba jeclaa dalka Soomaaliya inuu dib ugu noqdo oo weli muddo dheer uu moogaa suu aqoontiisa ama waayo arinimadiisa waxaan ugu siyaadiyo ilaa uu wasiir ka noqday madaxtinimada waxay leedahay shuruuday leedahay oo qofku markuu madaxweyne isku sharaxayo marka waxa la sheegay Cabdinuur inuu buuxiyay shuruudihii madaxtinimada oo dhan kriteeriyadu qofka madaxweynaha ayda doorata marka Cabdinuur waxa u dhan haybadii aqoontii hoggaamintii iyo waayo aragnimadii inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo uu ku hanan lahaa xogaa saacab kulan waa yiri yahay meesha xogaa waxa mooday inay yiri dhisan tahay marka hadii uu Cabdinuur sidaas yahay anigu waxaan kaga duwanahay khiyaartii hore anagu waxaan dooranayna waa run laakiin fariin baan direynaa fariinta aan direynaa waxa weeye baarlamaanka 19aad ee soo socda ayaan waxaan hadaa iyo ogolaataan aanu ku hadlayo codka ummada Soomaaliyeed ee shacabka ah waxaan u dirayaa fariin ah in ay Cabdinuur doortaan maadaama uu yahay qofka ugu mudan ee maanta Soomaaliya badbaadi kara si ay Soomaaldu uga baxdo gabi dhacyada iyo waxa hadda ka jiro kale anuu waxaan baarlamaanka Soomaaliya aan ka codsanayaa ee 19aad inay codkooda Cabdinuur siiyaan waxaan karo baarlamaanka marka codsi kale u jeedinayaa waxa weeye baarlamaanadii ka horreeyay waxba la sheegayay maanta markii la doorto baarlamaanku mustaqbalkii ummada Soomaaliyeed gacantoodu ku jiraa marka waxaan leeyahay meesha ugu haboon dhiga wixii la sheegayay ku yiri horeen iska dhaafa maanta janiska ummada Soomaaliyeed siya oo waxa way damiirkiina wax ku doorto ha ku dooranina wixii la sheegay waxaas iska dhaafa wariyaha mudan yaa maanta hoggaamin kara yaa Soomaaliya sabata bixin kara yaa waqtigan ku haboon Cabdinuur baa ku haboon waa ninka aqoontaas leh waa ninka diintiisa la sheegay cadaaladiisa la sheegay
hoggaamintiisa la sheegay marka baarlamaanka Soomaaliya ee Kyoto-naadu waxaan idin ka codsanaynaa inaad Cabdinuur doorataan Assalaamu alaykum mudan ayaa li mar weyn waad salaamay waxaan halkan ka soo jeedinayaa dhowrti hoggaaban mid ugu horeeyso magaceedu waxa la hayaa Ya baan ku noolnahay bulsho yoonka maanta ah ya simban ku joognaa arligaana laga yureeyay waxaan yuuna colaad inaan yag leelno ya si madona sidii nalaga yaacay yurar iyo fool xumaan nololka yeelnaaye yaqiintii xumaan iyo jahla yeelka noo sidee waxa bariyafta unba marka la dib u la yaabtaaye yow yowdi yar rasaast iyo hoobiyaha yugle hilibko yalfada iyo dhiga wadayaaci yaraankii caruurtiyo iyo ciisa wada yuusi oo yaabis cunayo cidiyabo siinin dunida la yaabtay dad uu yaan loo celin waxa bariya saunba marka la dib u la yaabtay aan USA higsanay dad oo aqoon yeesha aan reer Europe gaarnay bulsho yeela hadalkayga yuga qoraga oo bohol ku ridayo mayoomaahe jahilnimada yoogaanta dhiga sida yaglayskii aan yaqiinta gaarno aqoon nolol ku yool baan markan waxaan u yeeraya abukaate Cabdiwaahid Cabdullaahi abukaate soo dhaw Cabdinuur anigu runtii markii magaalada loo soo qaxay igoo horeysay fikrad fiican ka maana haysa buuq badan baa jiray magaalada tens badan baa jiray waagaas oo tribal ah shirkigaas waa iska jiray waa soo qaxnay dadku waxa iska magmaqleysa asagoo aanu sheegay runtii oo waa kala hadlay waagi dambaan waxaan aad u arkay masajid al-nur leeyra halkaas aan ku tugtukada xafadaas aan u dhawahay hooyadiis asagoo aad u wada ilaahay ha u naxariisto way dhimatay runtii anigu waxaan ahay dadka waalidka u jecel aan hooyada yaani hata ilmahaygo hooyadood baan kala dardaarmaa inta badan aniga iska lama hadlo runtii impression ingiriis war ninkan sidaan ah Cabdinuur waxaan u maleynayaa inaad iiga marakacdid sidaas inay u ahay war ninkan sidaan ah oo kind hooyadii waa he should have a good heart waqf fiican laazimaa waqf fiican qofka hadduu hooyadii jecel yahay waqf fiican shaki aniga iiga ma jiro Cabdinuur marka shakhsiyadaada iyo aqoontaada iyo baashanka aad u leedahay runtii waxaan wada aniga runtii shaki badan iiga jiro laakiin wuxuu shaki iiga jira arin weyn oo ah durinimadii weynu hanan weyn qabiil baynu inagu gelinaa inta badan tribe aan iska deyn war tribe lama deyn karo waxaan waxa weeye waa wax organic ah iskumana dil hadda oo anigu balad weyn aan tagi karaa boosaas aan tagi karaa Soomaaliland aan tagi karaa caawa meel kasta Soomaali they are very waxa weeye waa dad jecel oo walaal laakiin waxaynu ku guul dareysanay dowladnimadii baa science noqotay taas aan rabaa Cabdinuur oo message kaas inaad iga qabatid it became a science bay noqotay haddid oo dadka dhigaalkiisa haddid waxaad ogaataa qofka dadka ma quudin kartid haddaad khasnada dawladda aad kala baxdid lacagta oo isticmaashid is the science waa factor jira waa biilka caruurtaada haddaad ka qaadatid shidaal ma keeni kartid raashin ma keeni kartid cambar ka dhan mushaar ma bixin kartid waa dhacda dadka meesha jooga yacni waynu ognahay extravagance waxyaabahan la yaabo waxaa aad uga badan dal miseriga aragteen uu ku nool yahay ilaahay baa ku dhaarshay xafladaha qabsado iyo cunooyinka yacni waran markaad aragtid yani you can't justify aniga marka Cabdinuur waxaan kula dardaaraya horta this is lixdan jiraa tahay isku fil baanahay waan filayaa akhra wa aniga dambaysa ha wa sax
آخر وين قدم بيسا وديب لأن رميزنا إنه سبجكت وضن نقول دون عماشي سمالي دولة نمدي دي we need to find out كل درس دولة waxaan u yeerayaa in Kowsar Muuse oo arimaha Soomaalidana u ololeysa dhawaana loo doortay North East Commissioner oo xaafadan aan hadda joogno Kowsar soo dhawow Assalaamu Alaykum wa rahmatullahi wa barakaat in haddii dadkii oo dhan waa hadleen dadkuna waxay dhahaan ana hadlay looma hare Sheikh Horseed ba hadlay abukaati ba dhameeyay oo caaw ku jira transition phase marka in inta ay kaftan بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين ان هلكا waxaan ka salaamayaa dhamaan soo qabgalayaasha xafladda in waxaan ku xujinayaa in abaabulayaasha anigu aan kamid ahay xafladan ka soo shaqeeyay oo kamid yahay in waxaan ku dhahaa Uthman iyo Baraf iyo qaar kale badan ay kamid tahay hodan dhamaantiin masha Allah ila khayr ah in siiyo wax fiican aad qabateen gool mustaqbal leh oo laga yaabo Soomaali dhan in lagu bedelo baadin ko dhowr qof caawa ka shaqeeyeen marka wax fiican aad qabateen Ilaahay subhanahu wa ta'ala arintaas loo wada istaagay oo caawa loo soo wada faristay Ilaahay ka dhiga mid Dr. Cabdinuur uu ku guuleysto marka waxaa moodaa doktorka caawa risaalo badan loo dhiibay Ilaahay u fudeyo qof kasta oo soo hadlo caawa wuxuu leeyahay waxaas qabo laakiin hal qof oo maaragtay arimii dumarka xusay ilaa hadda ma maqalin marka waxaan leeyahay doktor Cabdinuur insha Allah haddii Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ku guuleysiiyo xilligan xilkan haddii Ilaahay ku guuleysiiyo arimaha dumarka si fiican wax uga qabo khaasatan caruurta iyo dumarka haddii aad fiirisid cudurrada dadku hadda maanta u dhimanayaan khaasatan Soomaaliya cudurrada loo dhimanayo waxa kamid ah jeermiska waxa kamid ah typhoidka waxa kamid ah tuberculosiska waxyaalo yar yar oo laga hortagi karo marka dadka u dhintana 98% xogta aan WHO ku arkay waa dumarka iyo caruurta ka yar 5 sano marka insha Allah waxaan rajaynayaa qaybtaas inaa fiirisid sidoo kale arimaha sharci dejinta Soomaaliya in la kala saaro maxkamada baarlamaanka iyo xafiiska madaxweynaha qof kasta inuu yeesho shaqada uu qabanayo sidoo kale in dalka loo dhiso institution arimaha caafimaad ka shaqeeya arimaha caafimaad ee waxbarashada ka shaqeeya waxyaalaha soo dhan waxay kaabayaal u noqon doonaan insha Allah dawladda aad adiga madaxweynaha insha Allah u noqon doontid marka insha Allah waa la wada hadlay dhankasta waa la taabtay waxa hadalkay ku soo dhameynaya arimaha dumarka 30% ee dumarka waa maqan yahay hadii ay ku fadhiyaan odayaasha iyo hadii kolaanu ma amsan gabdhaha hadii caawa la dhaho war soo baxay dhimaana la idin ka dhigayaa meeqa noqon lahayd kulli wax fartay taageen kulli wax xildhibaan ay rabaan marka 30 xildhibaan maana waayine 30 xildhibaan maana waayine waxa moodaa xogaa ragiba naga tilaaba dheereeyay mala orodka caadiga waa naga dheereeyaan halkana siyaasadina mashaallah waqti badan ay ku jireen oo xogaa waa naga aqoon badan yihiin laakiin insha Allah waxa rajaynayna hadii uu support gareeyo madaxweynaha mustaqbalka Dr. Cabdinuur Sheikh Maxamed hadii uu support gareeyo insha Allah isbeddel weyn inuu dhacaayo ay soo laaban doonto kuraasta soo jeedin doona markan waxaan u yeerayaa mahad wayax oo magaca dhalinyarada ku hadlaya mahad soo dhaw assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan ka soo qayb galayaasha xafladan ee caawa wa salaamaya qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka uu halkan ku fadhiya
in badan ayaa caawa ka hadlay shakhsiyadda Dr. Cabdinuur oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Ani shakhsiyan Cabdinuur in badan aqaanaa, waxaanan micna ku soo koobi lahaa inuu yahay qof ka dhisan xagga maadiga iyo diinigaba, waa qof fahansan dhibaatooyinka Soomaaliya haysto. Wuxuu soo noqday wasiirka waxbarashada dowladdii Sheikh Shariif ee u horeysay madaxweyne Farmaajo uu ka ahaa ra'iisul wasaare. Waa shaqsi xaqiiqdii xagga waxbarashada gobolkan Ohio wax badan ka soo qabtay. Waa shaqsi aan aaminsanahay hadduu xilkaas hanto wax badan ka qaban karo. Waqtiyadii ugu dambeysay wuxuu ku laabanayay oo ka shaqeynayay waddanka asaga oo qaybaha research-ka iyo dhinacyaha kale ka shaqeynayay. Marka waa nin aad iyo aad u fahansan shaqada uu u socdo. Laakiin waxa uu sheegayna waxa waaya musharax madaxweyne hadii uu ku guuleysto xilkaas, waxa ogaataa waxa ku sugaya ummad ama iga sheeg dowlad aanan ciidan lahayn oo ciidankeeda uu yahay shisheeye. Madaxweynaheeda ay waardiyeeyaan ciidamo shisheeye ah, waddan aan lacag lahayn oo lacagtiisu ay tahay lacag shisheeye ee doolarka laga isticmaalo, waddan la isku dagaalaya oo quwada shisheeye ay isku haystaan oo marxalada badan maraay, waddan amnigiisa uu waddan aan amni lahayn oo amnigiisu uu qilqil ku jiro oo qofka Soomaaliya ku nool uu xaalad xaqiiqdii marxalad adag oo xagga amniga uu ku nool yahay. Xagga dhalinyarada xaqiiqdii waxay wajahayaan marxalad adag. Aniga afar isbuuc kore ugu dambeysay waddanka, qof walba oo dhalinyaro aragtid wuxuu raadinayaa waddadu ku baxsan lahaa, qaabku ugu soo bixi lahaa waddanka. Waa wax xaqiiq oo jira waay, waayo qofka macnaha meeshuu higsan lahaa iyo mustaqbalkii iyo wixii meesha macnaha uma joodo oo mugdiyay ay sii galayaan. Marxalada adag ay wajahayaan 77% waa dhalinyaradii. Qaar dhibban kooxa oo xag jireen ayaa askareystay oo meel cidlay ku dhintaan, kuwa dowladda ayaa askareysatay ama u shaqeeyaan mashaariic ay qaataan, rafaad badan ayay micnaha ay wajahayaan. Marka waxaan filayaa in aad waxaa soo marxalada ah ama adiga ama qof walba oo ku guuleysta waddankaas uu wax uu ka qabto. Marka waanan ku soo dhaweyneynaa, waxaana filaynaa inuu Ilaahay kuu guuleysiyo. Kullu ni'man lahaa niqb habaaliyaro, nimca kasta macnaha nusqaan baa la socota. Marka waxa weeye dhibaatada in haysto waddankeena hadda haysto waxa weeyaan waa laba arrimood baa ugu xun baan ugu isleeyahay, waa qabyaalad iyo musuqmaasuq. Marka haddii la helo musuqmaasuq, haddii laga tago qofka 56 qof, qofka ugu habboon oo waddanka hoggaamin kara oo waxyaabaha caawada halkan laga hadlayay iyo waxyaabo kale too badan oo aan u baahanahay binoo doori karaa 200 iyo ama 300 iyo 30 qofkay noqotaba golaha baarlamaanka la dooran doono. Marka laakiin waa masiibo weyn oo ina haysata musuqmaasuqa. Marka afriinta anigu u dhiibayo musharax madaxweyne Dr. Cabdinuur wax weeye, musuqmaasuqa in lala dagaalamo nooc yahayba in lala dagaalamo, in xididada loo siibo. Waxaan ayaanba waxaan maqlay meel Soomaali ka mid ah nin musharax madaxweyne meel uga ordayay baa la weydiiyey, waxa la yiri musuqmaasuqa aad uga hadlay. Marka waxa la yiri adigu musuqmaasuqa ka hadlaysaaye, adigu miska deynaysaa inaad aadan laaluush bixin oo aadan musuqmaasuq samayn. Marka waxa la yiri anigu hadda waa ku khasbanahay, laakiin waxaan ka shaqeynayaa kuwa dambe inaysan aysan la imaan. Marka ruuxaantii waa macnaha waa arrin aad u xun in haysto weeye. Midda qabyaaladda walaalayaal dadka Soomaaliyeed waa masiibada ugu weyn oo in haysto waa qabyaalad weeye. Waxaa laga yaabaa Dr. Cabdinuur aynu naqaano aqoontiisa iyo kartidiisa
in aan dadkan reer Columbus aanan macnaha aanan ku wada kalsooneyn. Waa dimuqraadiyadda qofka qof waa taageeri kara, laakiin in aad qofka qabiilkaas weeyaan ama qabiilkaaga maaha aad uga hadhid runtii ma fiicna, arrin fiican maahan. Midnimaa laga hadlay waxaa la yidhi maxay ahayd gabarba heesba waxa ku jirtay cudurka kaa gala fardaha, haddii cudurka kaa gala fardaha haddii laga daweeye maxay ahayd dameer dawadii lama. Waa tahay gabagabadii ayaan soo gaarnay. Markan waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdiqaadir Xaashi Fiish oo markaana soo dhaweyn doona musharaxa, isagana soo dhaweyn doona haddii aleedmo. Gudoomiye ku xigeenka mid qaran waaye Cabdiqaadir. Cabdiqaadir soo dhowo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhalintii raggii dumarba caawo xafladdan quruxda badan isku soo agaasimay. Runtii waa meel aad u qurux badan oo runtii ku habboon in madaxweynaha mustaqbalka lagu soo dhaweeyo. Waxaan jeclahay inaan wax yar ka taabto saaxiibkay Cabdinuur. Aniga isagoo waddanka waa ka maqneen xaggaan jirnay, haddana wasla imaanay yar baan kala soo horreeyay. Cabdinuur, waxaan waddanka hadda wada joognaa almost 36 sano caawa salooyinkaa la shaasheegay. Marka gabdhuna waa fadhiyaan doctor Raale ahow. Waxaan u maleynayaa waddanka 2 sano iga soo horreeyay, 82 yimid, aniguna 84 baan imid. Marka baneen refugees leh in kadibna ruuxayaan qonay, laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa qofku waxaad barataa marka isla safartiin. Cabdinuur sanooyinkan dambe oo dhan waxaan aad kula iskugu ahayn, markii hore saaxiib baan ahayn, laakiin hadda waxaan noqonay walaala noqonay, waayo waan safarnay. Maxaa la warinaa? Cuntaan wada cunnaa, wax badan baan ka wada sheekaysanaa, dad very close baan noqonay friendaa. Marka yacni hanka gooniga aan qabo waxaa igala weyn waxa weeye codsigiis iyo, laakiin in meel wakaa codsada aad timaadid aad maarta wuxuu yahay waayo kursigan qof aan u tartamin baa dhici karta inuu iska helo, waa xukunka Ilaah waa bixiya. Laakiin waxaan idin sheegaya waxa weeye musharaxa madaxweyne saaxiibkii Cabdinuur wax badan aawo, laakiin wax yar baa idinka taabanaya. Cabdinuur waxaan ku aqaan waxa weeye waa laga hadlay nin maaragtay ehluddiin ah, nin maaragtay waxyaalo badan, laakiin waxaan rabaa inaan intaabta Cabdinuur maaha dadka cudurka Soomaalida beryahan ku batay cuqdada qaba maaha. Cabdinuur nin ur fiican weeye. Cabdinuur waa nin runtii gala, yacni waxa qof ama nin ragaha wanaagsan laga heli lahaa karakter ahaan, xag ammaana, xag maaragtay dhaqan, xag diin, xag Soomaalinimo, mar walba doodan waxa u badan weeye. Marka aniga asaga qolas la joogno ama safar wada joogno aan safarno, waxa weeye waddanka dhibta haysta isiyo dalka loogu saar lahaa dhibta. Marka waxa weeye waxaan caawa hortiina ka qariya waxa weeye ugu qalma inuu noqdo hoggaanka Soomaaliya cusub. Marka haddiidan cod hayn awood kale Ilaahay idin siiyey, waa maxay inaad si sansiir ahaa waddanka ugu ducaysiin? Runtii waddanka duco u baahan yahay, sababta waxa weeye meesha uu ku dhacay waxaa ka saari kara keliya quwadda Ilaahay baa ka saari karta. Hadda xildhibaanaa la dooranaya. Hadda waxaan ka yimid Soomaaliya, aan ka yimid waxaa laga hadlay xildhibaanadii ragga dadka la iskugu daro waa nin walba ninkii ugu dhowaa waay, nin jifo kale lama dagaalamaysa, ninkaa la dagaalamaysa waa kiikii dadka ugu dhowa waaye. Lacagta laga hadlayeen waxa weeye nin walba wuxuu leeyahay haddaan hadda bixiyo waxaan helayaa hadhow 700 million mise waayo 700 kun waayo 20-30 madaxweyne sharaxdi baa nin walba waxaan ka qaadanayaa 100 kun 70 kun 100 kun. Marka waddan saas dadkii u dhashay u iibsanaya ma laga yaabaa nin nadiif aan waxban siinin
oo intuu baarlamaanka soo istaagadho warheede dalkan ummadan tabaaleysan qaxooti 30 sano oo dadka ku jira hooyada Soomaaliya ilmihii ku dhashay ilmihii ku sii dhaleen maanta 20 jir gaaray ma u nixi kartaan hatta hada wax cuntaan inta indhaha isku qabatin midan waxba idin siin oo daacada doorta yacni waxa weeye waa wax yacni si ku dhacda adag tahay alaayaha waxaan u amray mustaqbalka madaxweynaha musharaxa Cabdinuur waxaan leeyahay good luck waxaan ku soo dhaweynayaa waxa weeye mikrofoonka inuu khudbadiisa ajantiisa idin kala hadlo الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وليال وحنكم السلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن رنتي farxad weyn bay gelinaysa magaaladeeda Columbus Ohio runtii magaaladii Muqdisho oo labaad ii ahay buduunkii la soo dhaafay rag baa sanoon sheegay laakiin sanoon ma sheegayo laakiin magaaladeedii ahayd inay ii soo baxaan caawa oo ii soo dhaweeyaan oo ay macsalaameeyaan runtii farxad weyn bay gelinaysa qofka ibn aadanku magaaladu gobolka uu ka yimid waa gobolka kaliya hadaan wadanka intiis kale laga dooranin waa meesha uu jeclaan lahayd laga doorto maxay ila gurigaaga hadaan laga dooranin dambayl ku dooranaysa malaha marka waxaan leeyahay caawa Soomaalida idin fiirsanaysa ay ogaada waxaan haystaa codka Columbus Ohio inna wada salaam waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalihii soo qaban qaabay barnaamijkan walaalihii ka soo qayb galay walaalihii maaragtay isku dayay hawshan inay sameeyaan waxaan leeyahay jazaakumullahu khayral jazaa runtii maanta waa maalin muhiim ah arrimaha siyaasadda marka la fiiriyo Joseph R. Biden iyo Kamala Harris ayaa dalkan maanta noo taliya soo ma wa fa ilaahi alhamd culayskii waa naga fuqay waan rabaa runtii in maaragtay siyaasadda dalkan loo dhiga nuglaado laga qayb galo la ogaado maxay yeelay qofka aan jirtaankaaga ogoleyn wax kale ku ogol yahay malaha qofka aan jirtaankaaga adig inaad jirto oo qof jira ataa hadduusan ogoleyn wax kale ku siinaa dhan qiimo malaha marka awalan waa in la qara qofka horta jirtaankeeni muslimnimo jirtaankeeni soomaalinimo jirtaankeeni afrikaanimo ma qirsan tahay ha kadib hawlaha kala ka wada hadal laakin taasu albaabka day xiran tahay waxa kala dhana waa sheekada marka waxaan jecelahay Joseph Biden iyo Kamala Harris inay qirsan yihiin inaan dad jiranahay waxay aaminsan yihiin inay magaceena ku soo baxeen waxaan rajaynayaa idinka oo dhan inaad dawladda ka qayb gashaan oo aad garab siisaan oo aad Columbus keentaan oo aad maaragtay garab istaagtaan insha Allah waxa la yiri Cabdinuur wuxuu iska soo sharaxay caawa magaalada Columbus Ohio waxay soo xasuusisay anigoo jooga jaamacadda Ohio University Athens Ohio oo galab jaamacadda Al-Ahmarina ayaa waxa la yiri war nin Liberian ah oo from Liberia kimid graduate student ah jaamacadda dhameeyay marka jaamacadda banaankeedu xaflad ku qabtay wuxuu rabaa inuu isu sharaxo madaxweynaha dawladda Liberia oo maxay tahay
كالي وارد الافريقان كل هالي مادو ان لايبريري بنكس هالي مادو هبل هبل يا اسعد ان غانا ماي لايبريا مركا هلكان اسك شرحايا ماشي باتك مركا ماشي قودبي سيدي سو لا هضلايا مارته لايبريان كلا هضلايا قودبي مركا قالا بدن ارده هتيبت هوز ذيس جاي مركا صاحو كنا هيز فروم لايبريا ان هي وونتس تو بيكم بريزيدنت اوف لايبريا Then why is he making an announcement here in Athens? Why doesn't he go to Liberia? Waan raba in Columbus wa meeshii laga soo taabtay laakin Muqdisho wa meeshan announcement ku sameyn doona hadii Ilaahay yiraahdo aan u socdo in waxaan doonayaa reer Muqdisho inaysan isdhihin in Abdunur maaragtay Columbus buu maaragtay iska soo sharaxay laakin sharaxadeedu hadii Ilaahay yiraahdo waxay noqonaysaa magaalada Muqdisho walaalayaal in xaaladda dalkeenu marayo waxay u baahan tahay dareen ee na runtii islaamnimo soomaalinimo ee na wax garad in ma aragtay aad wax looga fiirsado walaalahay wanaag badan bay caawada iga sheegeen waxaan leeyahay jazakumullahu khayran waxaan si ku duceysanayaa allahumma ij'alna khayran mimma yadhunnun waghfir lana fi ma la ya'lamun allah no yeel wanaag ay nagu tuhmayaan allah no yeel nagana dambi dhaaf waxa naga aqoon waana duco oo sunnada islaamka kamida oo runtii qofka ibn aadamku umarna uusan isa siinin in wanaag wala tusku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa hasa hat ibn aadam baana haa wadaalina waa dhaceena waa ku feena wanaag baan sameeyna laakin waa ilaahay mahdis in walaalahay in reer Columbus oo haayo in muddadiyan ku noola ay wax yar ay bal ka arkeen insha Allah waxaan rajaynaynaa wanaagaas inuu noqdo mid sii jira oo Allah subhanahu wa ta'ala barakeeyo Soomaali gaaro oo hawl lagu qabto du Ilaahay raado maxaan isu sharaxay madaxweyne why do I want to become president of Somalia walaalayaal qofka ibn aadamku waa inuu sabab u nool yahay in uu isweydiyo maxaa u nooshahay Ilaahay muxuu ku akoonkan ku keenay waxa qabanaysid maxay tahay xaqee u socotaa direction aan wasaacad maxay tahay maanta maxaad qaban kartaa ina runtu waxaan isleeyahay su'aashaas dad badan baa isweydiya oo isu soo taaga inay umad xaalkooda bedelaan masajid u dhisaan meel ay ku dukaan u sameeyaan iskuul u sameeyo in xuquuqdooda u dagaalamo in hay'ado u sameeyo yiraahdo maaratay in muslimiinta magaalada jooga ay ku dhibsan ay ku dhibaansiisan tahay oo keer baa jirta oo masajida jira Abubakar Sadiq Ibn Taymiya Masjid Mas Masjid Al-Huda yaani kuwa kale badan oo maartay ina an an magacooda sheegan laakiin dadkaas oo dhan su'aal bay isweydiyeen war maxaa mas'uuliyad oo aniga isaaran oo qaban kara dabcan dalkii loo duciyay waa meesheedi laakiin in wax loo qabto ficil la yimaado oo dalkaasi wax lagu biiray ayaa muhiim ah waxaan isiray Abdunur wadanka waxaad ku soo kortay waqti aad iyo aad u fiican oo waxbarashadu ay free ahayd dalku nabad ahaa jaamacaduhu free ahaayeen aniga waxaan ilaahdaa ardada waxaan u sheegaa waxaan ahaa dadka nasiib u helay inay jaamacad Soomaaliya ka dhigtaan mushaharna lagu siiyo dabcan dawladdii ka caanka ay ahayd oo in la sheego u baahan oo arrimaha waxbarashada qayb weyn ka qaadatay ee dadaal fiican sameysay dalka runtii sanadihii hore dhan maartay meel fiican keentay oo qortay af Soomaaliga qortay ee waxbarashadii ka dhigtay maartay mid loo wada sameeyay yahay umadoon ay wada gashay jaamacadihii la wada galay aqoontii ay baahday noloshii ay baahday runtii waxay ahayd waqti muhiim ah oo umadaasi ay aad maartay looga faa'iiday dabcan kharashkaas waxa bixin jiray hooyo yaanyagada ama aan iibisa ama qof baartay farshi magaalada kulex ama dukaan leey ama qof Soomaaliyeed oo taxpayer ah ay lacagta bixin jiray oo waxna lagu bari jiray oo nabad lagu heli jiray oo security ga bixin jirtay oo alxamdulillah rabbil alamin dalka lagu dhisi jiray oo hay'ada lagu sameyn jiray deen baan qabaa marka dalka aniga iyo in kale oo ila mid ah deen baan ka qabnaa deentaasi dabcan idinku waa taqaanaan school loan qofkii qaata dowladda Mareykanka waxay kugu qaadanaysaa 20 sano inaad loan-ka bixiso sida lagu daba taagan yahay annagu sida dowladda Soomaaliya nama daba taagna laakiin waa inuu nagu jiraa annaga dareen dhahaya war dalkii waana wax dib ugu celinaa
waa inaan u shaqaynaa, waa inaan u sameynaa fursado jiilka soo kacaya aan u sameynaa fursadihii annaga aan helnay oo kale. Waa in dalkii uu yeeshaa aqoon iyo hay-ado iyo institutions ummaddaas ay ka faa'iido. Marka waxaan u istaagay oo nasiri cimrigaaga inta ka dhiman Cabdinuur arma dalka uu ku baahan yahay oo aad wax u qabataa. Walaalayaal, waxaan u istaagay inaan ummaddayda ka rogo heeryada saaran oo colaad, nabad la'aan, heeryada saaran waxbarasho la'aan. Runtii markaa fiiriso waxbarashada Soomaaliya maanta, ilaa iyo intii dowladdu ay burburtay Soomaaliya, dowladda Afrika waa ugu liidanaa. Dowladdii 1969-77 markii af Soomaaliga la qoray, literacy rate-ka Soomaaliya, dadka wax qora ee wax akhriya, intaanan la qorin af Soomaaliga 95% ahayn. Oo maxay akhrin jireen? Af Talyaani wax ku akhrin jireen, iyo af Carabi wax ku akhrin jireen. Laakiin markii af Soomaaliga la qoray oo joornaalka xidigta October af Soomaaliga ku soo baxay, ayaa shacabiga 65% hal mar ay bilaabeen inay wax akhriyaan. Waa waxa loo yaqaan literacy. Waa wadamada adduunka horumaray waxyaabaha ay ku faanaan oo ay leeyihiin shacabigeena waxbuu qoraa, waxbuu akhriyaa. Maanta nasiib darro, waqtigii 65-tii la gaaray, maanta waxaan maraynaa 75 iyo 30 ma gaari karaan ummadda Soomaaliyeed inta wax qorta oo wax akhrisa dalka gudihiisa ku jirta. Waa nasiib darro, waana sida walaalaheena ay sheegeen, waa wax annaga na sugaya inaan wax ka bedelno. Walaalayaal, dalkeenna wuxuu ku yaalaa geeska Afrika. Sida aad la socotaan, geeska Afrika waxaa soo weeraray dowlado badan oo u arkay hadda laba kacleen inay ku sameeyaan weerarka ay ku soo qaadeen Afrika 1884 shirkii Berlin Conference, oo dowladaha qarbiga ay ku qaybsadaan dowladaha Afrikaanka oo yiraahdeen kuwaan naga iskal. Oo hadda waxaa la marayaa not only dowladihii waaweynaa inay rabaan inay Afrika qaybsadaan, dowladihii dariska ayaa rabaa inay waxaaga qaataan. Oo maxaa duulaan lagu yahay dhulkaaga? Oo maxaa duulaan lagu yahay baddaada? Oo maxaa duulaan lagu yahay khayraadkaaga? Oo maxaa duulaan lagu yahay jiritaankaaga? Oo intaan annaga isfirfiirineyno oon geesa isu saarsaaraneyno, ayaa waxaa soo degay geeska Afrika dowlad walba oo rabta geeska Afrika inay la wareegto. Jabuuti inta fariisimo ciidamo ay laga sameystay, waa yani caqligaaga diidaya. Oo maxaa loo dan leeyahay? Waxaa la doonayaa dowlado badan oo isgaashaan buuraystay inay gacanta ku dhigaan geeska Afrika oo ay kontroolaan. Oo kontroolkaas wuxuu keenaa in la yiraahdo siyaasiyiinta Soomaaliya, annaga ku taageereyna, annaga kula shaqeyneyna, ee adigu kooxdeenna ka mid noqo. Waa la socotaan dagaalka khaliijiga oo ka socday, oo ka dhexeeyey dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo Kuwait iyo dowladaha ka socday. Waa la socotaan, waa la socotaan in ilaa iyo Turkiga, ilaa iyo dowladda Maraykanka, ilaa iyo dowladaha kale ay Soomaaliya baaratay ay muraad ka leeyihiin. Maxaa dhacaya marka? In siyaasiyiintu qof walba uu leeyahay aniga qoladaas aan ku xiranahay, anigu Kenyaati ay wata, aniga Ethiopian baa ay wata, aniga Mareykan baa ay wata, anigu Qatar baa ay wadataa, aniga qoladaas ay wadataa. Waxaan rabaa caawa in idin sheego walaalayaal, cid aan Alla subxaanahu wa tacaala ahayn iyo ummadda Soomaaliyeed oo nabadata inaysan jirin. Oo xornimadu waxay keenaysaa inaad fakarto oon maslaxadaada ka tashato. Dadku inuu xiriir yeesho, wax isa siiyo, wax qaybsado ceeb ma laha. Laakiin Soomaaliya iib ma aha, hoggaankeedu iib ma aha, baddeedu iib ma aha, berrigeedu iib ma aha, khayraadkeeda iib ma aha. Waxaan doonaynaa inaan cod dheer iyo cod gaabanba intaa ku sheegno, oo ciddii istiraahdaa wax iibso ay ku hungoobayso. Soomaalidu way feejigan tahay, way aragtaa waxa ka dhacaya dalkeeda, mana ogolaanaysa dalkeeda inuu iib noqdo. Waxaana rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay gaareen waqtigii ay baraarugi lahaayeen oo aysan lacagtu shaqeyn. Runtiina markaad fiiriso siyaasiyiinta Soomaaliya, in wanaaga la sheego way fiican tahay, yacnii
iyadoo Muusumaasuqu dalku uu ka jiro haddana markay timaado hoggaanka ayaa loo doortaa mar walba waxaa loo heliyaa dalka loo heliyaa waxaa laga yaabaa wareegga hore in maaragtay qabiilka uu shaqeeyo ama dhaqaalaha uu shaqeeyo laakiin markay wareegga labaad ama saddexaad ay timaado dadku waxay u heliyaan isbeddel waxay u heliyaan dalka waxaan rajaynaynaa hadda haddii Ilaahay yiraahdo inay dalka u helin doonaan hadduu Alla raali ka noqdo insha Allah walaalayaal dalkeenna hoggaamo badanaa soo maray qof walba waxbuu taraay gareeyey qof walbana intuu sameeyey kheyr Allah ka siiyo wanaag buu sameeyey dalku wuxuu ahaa qoto dhiib ku socday kooxda hadda joogtana wanaag badan bay sameeyeen laakiin wax badan oo ka sugeynay oo aysan qabanin baa jira ma dhaheenno aqligana nama siinayo inaan niraahdo maalintii annaga nimaada ayaa dalkaas uu xoroobay ayuu horumar gaaray ma absurd xaaraan caasha lillaah wadankaas furam xukuumadii ayna maaragtay Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo madaxweynayaashii ka dambeeyey qof walba qofkii kale ayuu wanaag ku maaragtay ku biirinaya waxaan jecelnahay batoonkaasi markana loo dhiibo inaan annagana si socodsiino wax ku biirin hadduu Ilaahay yiraahdo maxaase ku biirinaynaa oo muhiim ah yacni wax badan baa caawa la weydiiyey oo la yiri waxaasi waxaas la sameeyey laakiin maxaa muhiim ah waxaa muhiim ah in dastuurka qaranka oo ah wadiiqada aan ku soconno iyo waxa dalka haga in la dhammaystiro laguna shaqeeyo dastuurku waa heshiis annaga naga dhexeeyo haddaan Soomaali nahay dastuurku la'aantiisu dowlad ma jirayso haddii la igu dhaariyo dastuurka waxaan ballan qaadayaa inaan dastuurka raaci doono inaan dastuurka ku shaqeyn doono in dastuurku uu waafaqsanaado diinta Islaamka uusan marna ka hor imaanin in dastuurka la dhammaystiro federalismka Soomaalidu wal walba ka qabtaa haddartan waa sharciga dalka in America waxaan dhahnaa ereyga liraahdo it's the law of the land yaani sharciga mar haduu sharci noqdo qofku waa inuu aqbalaa maxay ahaan jirtay qaabku ku yimid ma noo fiican yahay waa wax u baahan in laga wada hadlo laakiin sharci ma yahay haa ma hoggaansamaysaa haa ilaa iyo laga bedelo oo ummada Soomaaliyeed ay tiraahdo nooma shaqeynayo waxaan ballanqaadeynaa inaan ummada Soomaaliyeed si fursad ay dib u fiiriyaan federalismka number 1 la saxo horeelaha uu ka hadlaysan Soomaalidu waxay yiraahdaan federalismka Soomaaliya waa qabyaal ma la saxi karaa oo waxa u baahan in la isxasuusiyo maxaa keenay Soomaaliya oo central authority ay ka jiri jirtay in loo beddelo federalism maxaa keenay waxa keenay cabsi laga qabo in central authority uusan noqonin mid beelaha ku duula gobolada ku duula xaafadaha ku duula cabsi annaga aan kala qabno ayaa keenay inaan federaal raatano walaalayaal waxa isweydiin u baahan Soomaaliya waxaan caawa naray ajnabi baa ilaaliyaa in dowlad ajnabi yahay maxaa loo sameyn lahaa ciidamada qaranka maxaa loo sameyn lahaa maswaydiseen maxaa loo sameyn lahaa ciidamada qaran waxaan heshiis naga dhexeeya usan jirin oo aan raali la isaga ahayn ciidamada qaranka ee Cabdiraxmaan madaxweynaha ka tahay yaa garantii isbeddel inaadan aan igu la dagaalamayn waxa halkii maqaysa fiir oo annaga gudaheena aan kala qabno iyo cabsi aan kala qabno ayay ciidamadii qaranka Soomaaliya ay u dhismiladaan oo geeska Afrika ka ahan jirtay ciidamada ugu horeeya Afrika oo baaratay laga cabsado oo maanta maxay u dhismiladaan armad aniga ay isticmaasha waxaan ballan qaadeynaa haduu Alla subhanahu wa ta'ala yiraahdo inaan dhisi doono ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo muddo Soomaaliyeed ay heshiis ku wada tahay oo ay jiraan heshiis gobolada dhan ay ka soo qayb galaan Soomaalidu ay ka soo qayb gasho oo aan dawladda ma aqwada dhisanno oo dawladdaasi ay tahay mid raali laga wadiyo dawlad goboladeeda waa sharciyan waa sharciyeysan yihiin waa wax jira waxay u baahan yihiin qaab
loo dhameystiro hawshooda, loola shaqeeyo, loo ixtiraamo. Dowlad goboleedyadu haddii xuduudooda iyo shuruucdooda la ilaaliyo, iyagana la yidhaahdo shuruucdaas ha soo gudbin, wax ceeb ay leeyihin malah. Waxaan u baahnahay keliya inaan ku heshiino war siday u wada shaqeyn karaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddii aysan jirin awood dowlad goboleedyadu ay ku shaqeeyaan ama dhaqaale ay ku shaqeeyaan, waa inaan ka fikirnaa dowlad goboleedyadu qasab inay jirto. Haddii ay jirto, waxay dhaqaale ka helaysaa. Marka waxaan u baahanahay inaan iswareysano oo Soomaalidu bal ay dib isugu laabato, oo aanan maratay inaan lagu soconin indhihii oo daboolan, oo lagu heshiiyo federalismku waa sharci dalka. Haddii loo baahdo afti baa la gelinaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la leeyahay war federalism miyaan rabnaa, mise waxaan central authority oo maratay dowladda waxaan u noqonaa? Shacabka Soomaaliyeed ayaa marka ugu dambeysa afta ka bixinaya. Laakiin inta ka horeysa waanaad isticmaashaad ku shaqaysaa. Maxaan wax ka qabanaynaa walaalayaal? Waxaan wax ka qabanaynaa nidaamkan 4.5-ka ee Soomaaliya diboday oo dib noo dhigay, oo diiday aqoon, oo diiday xirfad, oo diiday qofkii wanaagsan inaan dalka ka bedelno. No more 4.5. macnaheedu ma aha hal qola qaadanaysa shaqadii, hal qola qaadanaysa dowladnimadii, hal qola qaadanaysa, ma macnaheedu ma aha. Waddankan 4.5 waa ka jiraa, diversity wax la yidhahdaa ka jira, oo sida walaashay ay sheegtay quota a jiro haweenka ay ku leeyihiin dowladda. Mareykanku maanta wuxuu doortay gabadhii ugu horreysay oo vice president ah, yani something to be proud of. Walow looga horreeyo wadan badan ay uga horreeyaan, haddana maanta way soo gaareen. Waxaan u baahanahay marka in la yiraahdo warbeel walbaba aqoonyaha way leedahay, oo way leedahay maarata wax garad, oo way leedahay culamaa uddiin, oo way leedahay dad wax yaqaana, aan soo gelino dowladda, aan ka soo qayb gelino. Laakiin quota dhahaya 4.5 adigana hal baad leedahay, adigana nus baad leedahay, wax nus la yiraahdo Soomaaliya ma jiraan, dadku isleegihiin. Barnaamijka aan u rabno Soomaaliya hadduu Allah subxaanahu wa tacaala fursad noo siiyo waxay tahay inaan dib u soo celinno shaqo howl, dadku inay howl qabtaan. Oo howl maxaa u baahan? In subaxdii la tooso oo la shaqeeyo. Qofka Soomaali in shaqo loo abuuraa waa in macalinka macalin uu noqdaa, ardayga arday uu noqdaa, askariga askari noqdaa, nursiga nurse ay noqotaa, shaqaalihii dowladda shaqaalaha dowladda ay noqdaan, ganacsiga uu, waa in dalku uu dib u soo laabtaa loo shaqeeyaa. Shaqaduna ay noqoto mid waajib ah, qof walba uu mihnad u kaco subaxdii. Oo maxay keenaysaa? Dadku markay howl galaan, dalku inuu ku mashquulo hawsha dalku ku mashquulo, dowladduna ay qayb ka tahay inay shaqo abuur sameyso, shaqo abuur baaxad leh oo youthka, haweenka, waxgaradka kulli ay ka qayb qaataan. Marka shaqo la abuuro ayay dowladnimadu shaqaysaa. Laakiin inta aan wada fiirinayno prime ministerka iyo wasiirka iyo madaxweynaha aan fiirinayno, kulligeen aan shaqo doonnahay, wax hagaagaya ma. Dalku waa inuu yeeshaa shaqooyin, shaqo abuur, gobolladu waa inay yeeshaan shaqo abuur. Markii shaqo la abuuro oo dadku ay shaqo galaan, ayay dowladdu hawsheeda qaban kartaa. Inta ka horreysa dadku waxay mashquul yihiin, prime minister saaka xaguu kacay, madaxweyne maanta muxuu sameeyey, hebel maanta muxuu sameeyey, yaa mashquul lagu yahay, maxaa yeelay shaqo lama hayo. Marka insha allah waxaan samaynaynaa howl waxaa noogu xiga higsi, yacni haddii aad meel u socoto waa inaad leedahay waxaad hiigsataa, aad u socotaa oo dariiq loo maray leedahay. Maxaad hiigsanaysaa? In nabadda la sugo dalka, inuu yeesho ciidamo nabadda suga dalka, in AMISOM laga saaro dalka, in maaragtay horumar la gaaro, in beeraha iyo zaraacada la soo celiyo, in kalluumaysiga la soo celiyo, in wasaaradihii ugu khayraadka badan Soomaaliya, aniga hadda dalka wasiir baan ka soo noqday, laakiin wasaaradii ugu qiimo badnaa dowladii hore waxay ahaan jireen wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga, soo ma wasaaradda khayraadka leh. Maanta haddaad tiraahdo beel hebel waxaa lagu siiyey wasaaradda xanaanada xoolaha, waxay leedahay annaga dowladdu waa kala noqonay kalsoonidi. War wasiir hebel waxaa la siiyey wasaaradda beeraha, annaga dowladdu kalsoonidi waa kala noqonay. Oo maxaa rabtaan? Wasaaradda difaaca, wasaaradda maaliyadda, waddanku wuxuu ka dhisan yahay, uu ka dhisnaan lahaa oo maanta ka dunsan yahay waa wasaaradda beeraha,
wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda kalluumeysiga, waa shanta wasaaradood ugu muhiimsan oo dowlad walba la rabo inay number 1 ka dhigto oo dhaqaalaha dalka abuuri lahaa. Marka waxaan u baahanahay higsi inaan yeelano oo aan higsano in dowladnimadu shaqeyso oo aan yeelano in maaragtay meel la gaaro. Waxaan kaloo u baahanahay heybad aan isku ixtiraamno, shakhsiga Soomaaliya lagu ixtiraamo, qofka dowladda u shaqeeya lagu ixtiraamo, askariga lagu ixtiraamo, hooyada suuq wax ku iibinaysa lagu ixtiraamo, heybadii dadnimo, Soomaalinimo, ehelnimo inay soo laabato, iyo adduunka inaan ku yeelano ixtiraam oo qofka Soomaaliga ah ama Columbus ha joogo ama Nairobi ha joogo ama waddan kale ha joogo la yiraahdo maasha Allah rajul muxtaram. Maanta barihan waxaan aragnaa idaacadaha in la leeyahay Soomaaliya 150 sano ka hor waxay u diri jirtay sadaq u diri jirtay Imaaraadka, yani vidiyal baad arkaysaa oo leeyahay oo maasha Allah yani 150 sano ka hor in majaacada waxay ka jirtay wadamada carabta, mucaawinadana waxaa bixin jiray Soomaaliya bixin jirtay. Alxamdulillah, tilka alayaamu nadaawilaha bayna naas. Oo maxaa hadda dhacay? Waxaa hadda dhacay waa annagiyo isdhiganay, annagiyo higsi yeelan weyni, annagiyo la tartami weyni dowladaha dariskeena, annagiyo cadaawad isku noqonay. Oo maxaa bays u ah cadaawaddaas iyo dhibkaas yimid? Waa tuu sheekha sheegay cadaalad darro. Dal markuu cadaalad ku dhisan yahay oo qofku kale cadaaladdiisa xaqiisa siiyo ayuu dalkaas wax noqdaa. Allah subxaanahu wa ta'ala quraankiisa wuxuu ku leeyahay ya ayyuhalladhina aamanuu kunuu qawaamina bilqist shuhadaa lillah walaw cala anfusikum, yacni diinta islaamku waxay ku dhisan tahay sideedaba justice. Hadduusan justice jirin dowladnimo ma jirto. Oo justiceku muxuu ka imaanayaa? Dabcan in qofka amaanadiisa xuquuqdiisa la ilaaliyo, qofku in maalkiisa, cirdigiisa, shakhsiyadiisa, muwaadinnimadiisa la qiro oo la yiraahdo war qofkaas xuquuqdaas uu leeyahay aanan loo dhawaanin, walaa dowlad baanan u tegi karin, walaa qofkanaan u tegi karin, walaa qabyaaladan loogu tegi karin, waxaas waa sacred. Waa yacni qofka maalan muwaadinka waddankan Mareykanka ah in maxkamad warqad soo siiso ciidamada booliiska moogiya si kale guriga lagu soo gali karo, oo macnaheedu muxuu yahay? Markaan amaanadaas sugno ayaa dalku uu shaqeynayaa. Marka waa inaan justice system keena. Maanta nasiib darro waxaa dhacaysa qofkii Soomaaliga oo qof kale Soomaaliga dhacayo oo xaqiisa ka heli waayo, meeshuu maxkamaddii qaranka tegi lahaa wuxuu aadaa kooxii kaloo maaragtay meelaha deganaa, oo kooxahaas maxay keeneen inay yidhaahdaan war yaanika alaabtiisii haddii kale waa yaa weylag raalli hada raalli hada walaalabtiisi waatan, yacni cabsi bay dadku wax ku leeyihiin. Laakiin dowladdu hadday la imaan lahayd nidaam iyo dowladdan iyo dowladii ka horreysay kuwii ka horreeyayba dowladnimada Soomaaliya haddii lala imaan lahaa nidaam sharciyeed oo maaragtay maxkamada ay jiraan oo maxkamaduhu ay noqdaan dad cadaaladii fidiya, dad aan dadka u kala maaragtay ay xanin oo alla ka cabsada, dalkaas waa hagaagi lahaa. Marka waxaa asal u ah in cadaalada la sugo, qof walbana cadaalada deeqda. Heybadu waxay soo laabanaysaa markii dalku cadaalad noqdo, waxay soo laabanaysaa dowladnimadeena markay hagaagto, waxay soo laabanaysaa markay Soomaalinimo ay bilaabato oo ixtiraam iyo jacayl uu naga dhexeeyo, ayaa dalku heybadiisa soo laabtaa. Heybadda maxaa kala soo celiya? In Soomaaliya ay midoodo, ay hal noqoto, in walaalaheenna Soomaaliland aan cafis u geyno, inaan raadinno, inaan la kulanno, inaan maarata heshiis la galno, in dalka Soomaaliya uu midoobo oo hal dal noqdo. Waxaan shaki ku jiray walaalayaal, geeska Afrika Soomaaliyana kuma badbaadiso keligeed, Soomaalilandna kuma badbaadiso keligeed. Waa inay wada jiraan oo ay dowlad xoogan ay samaystaan haddii ay rabaan in geeska Afrika ay ku wada noolaadaan. Waa in dowladda haddii la yiraahdo ay iska saartaa mas-uuliyad xoog leh in arrimaha Soomaaliya iyo Soomaaliland ka dhexeeyo xiwaar, wadatashi, walaalaysi raalli ahow ay ku dhammaato oo dowladnimadeena sidaa ku helno hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaan hawl qabanno, markaan higsi yeelanno, markaan heybaddii la nimaado, Alla subxaanahu wa tacaala uu
نبركيه ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم ورمك مرن كيرينو بوق يرينو دعوه يرينو اون رالي سنون بركه بس والله بنيس مركه بركه سو لاباتو هيبت با يلانيسا او لوغو احترامو مركه waxaan rajaynayaa in aan inta markaan gaarno oo dalku horumar gaari doono walaalayaal in dalku xeebadan ba ka maqan dowladnimo ka maqan walaalnimo ka maqan soomaalinimo ka maqan wadadaalina inta tabarteena haddii aad dalkaasoo hal qof ma u talin karo hal qofna taladiisa ma bedeli karo awalan allah subhanahu wa ta'ala ayay ka iimaaneysa iraadada ah in dalkaasi uu isbedelo thaniyan dad wanaag raba ayaa loo igbadaa leeyahay war kuwana ku fiican ma aragtay in hawshaadii la qaban karaan waxaan idin balan qaadaya walaalayaal in aanan ka tirsaneen koox Soomaaliya waxa dib u dhiga waxay tahay koox ama laba qof ama in ka badan oo iyaga isa siiyay in dalka hoggaankiisa ay gaar u yeeshaan waxaan balan qaadaya in aan koox ka tirsaneen oo kooxdeedu ay tahay oo kaliya aqoonyahan raba in dalkaas wax u qabto aqoonyahan rabta in dalkaas wax u qabato wax garad raba dalkaas inuu wanaag ku toosiyo qof wanaag wada umbaan la heshiinayna laakin koox gaar ah oo isku xiran oo dhahaysa war anaga baahashaan soo ridanay cid kale anaga ahayn ma iimaaneysa xeeradan waxaan rajaynayaa inay dhamaato waxaan ka rajaynayaa kuwa kale iimaan doonana inaysan kooxays ugu iimaanin sida aan u diidnay koox dibadeed inayna wadato ayaan waxaan u diideynaa koox gudaha dalka inayna wadato ama ha isugu yimaadaano ina gobol ama ha isugu yimaadaano arrimo maaratay ina jabhadeena ama nooc kale ah absolutely kooxaysi inay soo gasho dawladda Soomaaliya waa ka mamnuuc waxa muhiim ah Soomaaliya inay gaarto hal qod hal cod iyo hal shakhsi si aad reer Columbus ay aad uga qayb gashaan doorashada dalkiina hadduu Ilaahay raado waxaan ballan qaaday hadduu Ilaahay raado dalkaas hadii awoodiisa la gacantii saaro inaan ka shaqeeyo inay Soomaaliya ka dhacdo cod iyo hal shakhsi inta aan xukunka sahayo oo ballan qaaday aan ku dagaalamayo oo adduunka India Italy wadamada oo dhan dadkooda dibadaha ku nool waa fudaan safaaradooda tagaan ama codkay diraan oo maxaa u diida Soomaalida ka fudaan maaraynta arrimahooda dad baa hortaagan oo raba inay iyaga isku soo kooban dawladnimada oo u diidan umada Soomaaliyeed inay ka qayb galaan waa ku dagaalameyna waa u dagaalameyna in la helo hal cod iyo hal shakhsi hadduu Alla subhanahu wa ta'ala ila walaalayaal waxaan rajaynayaa dalkeenni waxaa loo diiday aqoonyahanku inay dawladda hoggaankeeda qabtaan inay dawladda ku biiraan inay safaaradda joogaan inay xafiisyada joogaan aqoonyahankii waxaad moodaa in laga kala cararayo waxaan ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo in aqoonyahanku uu noqdo qofka ugu qiimo badan Soomaaliya waana la aqoon badan yahay waa ku ixtiraamayna qof walba aqoontiisa laakiin aqoon baa shaqeynaysa dalkaas lagu horumari karaa walaalay reer Columbus waxaan leeyahay wanaaga aad wadankan ku haysataan u raba walaalihiina ee Soomaaliya jooga nabad haysataan nabad ku dadaala cadaalad ba haysataan cadaalad ku dadaala tarafka aad dareysaan anagu barigii hore waxaan dhihi jirnay Soomaaliga diaspora jooga waxaa xukuma Soomaaliga Soomaali jooga oo suu ku xukuma war lacag soo dhiib baa la leeyahay oo maxaa lagu sameynayaa heerkaas lagu dirayaa lacag soo dhiib maxaa sameynaya heerki baa la soo weeraray xafadi baa la keenay sidaana la yeelay laakiin qofka dibadda jooga ma dhahayo war lacagteeda iskuul ha lagu dhiso war lacagteeda dariiq ha lagu dhiso war lacagteeda masaajid ha lagu dhiso war lacagteeda dad lagu dilin war lacagteeda raali kama yihiin waxa lagu sameeyo qofku haduu intaa dhihi lahaa dadkaas way dhageysan lahayn adduunka qofka lacagta iska leh ayaa tala iska leh runtii markaas u sheegno reer Columbus ay Soomaalida diaspora hay walaalaheena Soomaaliya waxaad u sheegtaan hadii aad dhaqaale ku kordhinaysaan inay dhaqaalahaasi iskuulo iyo xaafadaha lagu hagaajiyo caruurta Soomaaliyeed waxbarasho la'aan nolol la'aan ayaa haysa annaga inaan nasiib weyn hadduu Ilaahay raado hadalka waa ku dheeraaday waxaan idin kaga mahadcelinayaa soo dhaweyntiini marxabeyntiini Columbus truly waxaad tihiin maaratay dad aad igu dheer
runtii magaalada waxaan soo degay iyadoo 4 qof ay degan yihiin oo faraku tirisa. Ilaahay wuxuu qadaray maartay intaan in ka badan inay yimaadaan. Runtii waa nimco maartay binallaahya. Anagu waxaan dhig Soomaaliya dhibba ka dhacay waa laga soo qaxay, laakiin waxaad keenteen masaajidad keenteen, waxaad keenteen xijaab baad keenteen, waxaad keenteen Soomaalinimo keenteen, waxaad keenteen Global Mall maartay Banaadir Mall baad keenteen, waxaad keenteen ku cusub Columbus keenteen. شعبك أمر دجن احترام بوها يا سومالي وهذا من فرد ربي احترام قاسنا وحكيمة سومالي ذي واستأكد دبني مديده وحنا رجينا هدول هاي راهذا سنة ترك كولومبس إنه سومالي نقدانه ما يركب سو صعود إنه سومالي نقدانه إن أبارت إسقراب ستان سومالي نمسك تاجرتان ما قال أنا أكمل موقتان صوت أكمل أو سومالي نملا هذا وبالله توفيق والسلام عليكم.